daawadayaal halkani waa da os news waxaad ku soo dhawaataan xoogihii ugu dambeeyey xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doonna waxaa ka mid noqon doona doorashooyin taariikhi ah oo maanta ka dhacaya deegaanada maamul goboleedka puntland dadka ku nool qaar badan oo ka mid ah deegaanada maamulka puntland oo saaka u dareeray goobaha coodbixinta si ay markaasi u doortaan xildhibaanada golayaasha deegaanka guusha u siciidani markan gaaray ayaanu eegi doonnaa waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka nugaal oo laga reebay doorashooyinka kadib markii ay mucaaradku markaasi muujiyeen awood ay ku diidan yihiin qabso midd a doorashooyinka beelaha dega gobolka nugaal iyagu saameynta ugu dambeynay dhaxli karaan marka ay doorashada soo gabagabowdo ayaanu eegi doonnaa si guud muuqaalkan waxaan ugu faahfaahin doonnaa doorashooyinka xilligan ka soconaya deegaanada maamulka puntlan in ka badan konton sanna kadib markii ugu horeysay meel ka mid ah goboladii markaasi xuroobay ee ka xorroobay gumaystihii talyaaniga waxaa maanta ka dhacaya doorashooyin qof iyo cod ah waana deegaanada maamul goboleedka puntland dadka ku nool puntland ama koonfurta soomaaliyaba waxaa ugu dambeysay in codkooda ay wax ku doortaan dowladihii markaasi dabcan soo maray kadib gumaystihii dalka puntland oo saddex gobol ka kooban laakiin iyadu sheegata sagaal gobol oo saddexdaasi gobol ay ka dhex samaysay ayaa waxaa maanta siddeed ka mid ah gobolladeeda markaasi ka dhacaya doorashada qof iyo codka ah taas oo markaas la arkayo dadweyne aad u fara badan oo safaf dhaardheer u gelaya inay codadkooda dhiibtaan maanta ayay ahayd ballanta doorashada waxaana maanta la dooranaya xildhibaanada golayaasha deegaanka kuwaas oo ka kala socda xisbiyada siyaasadeed oo ugu horeeyo xisbiga hadda haya talada maamulka puntland ee ka waxaana jira dad aad u badan oo maanta nasiib u yeeshay inay markaasi tagaan goobaha codbixinta in kastoo codbixintu xilli hore ay bilaabatay haddana waxaa la soo warinayaa in si habsamil ay uga socoto deegaanadii markaasi loo cayima inay ka dhacdo doorashada sawirro iyo muuqaalo laga soo qaada goobaha doorashada waxaa ka muuqanaya dad isugu jira dhallinyaro haween iyo rag ah iyo weliba dad waaweyn oo da'ah kuwaas oo iyagu markaasi maraya habraaca doorashada iyagoona qeyb ka ah safafka markaasi doorashooyinka waxaana dadkan ay sheegeen in maanta ay ku faraxsan yihiin markoodii ugu horraysa inay codkooda dhiibtaan maadaama horay markaas ay u hogaaminayeen dad iyagu aysan soo dooran qaar ka mida dadka markaasi codaynaya saaka oo markaasi warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in doorasho aysan weligood koriyoo maanta ay ka dhacayso puntland isla markaana ay dooranayaan qofkii iyagu ay doonayaan oo codkooda saaka ay ku ciilbaxayaan guushan ayaa waxaa markaas loo tirinaya madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni oo isagu juhdi iyo madax adeeg badan kadib ugu dambeen maanta ku guulaystay in doorasho uu ka qabto deegaanada maamul goboleedka puntland gobollada bari karkaar mudug iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobollada kale ayaa waxaa maanta ka dhacaysa doorashada iyadoona dadka markaas ay kala dooranayaan shakhsiyaad iyagu markaasi laga soo xulayo golayaasha deegaanka kuwaas ooay markaasi kadibna xigi doonto doorashada madaxweynaha oo xitaa siciidani uu markaasi ku taamayo in doorashada madaxweynuhu ay noqoto mid la mid ah tan hadda dhacaysa oo markaasi dadku ay soo doortaan hoggaamiyihii ay ku aamini lahaayeen inuu sii hoggaamiyo sannadaha soo socda xilhaynta siciid cabdulaahi deni ayaa waxaa hadda ka dhimman bilo kooban oo keliya siyaasiyiinta mucaaradkuna waxay aaminsan yihiin in qabashada doorashadan ay tahay mid markaasi deni uu ku doonayo in wakhti kororsi uu samaysto mucaaradku aad ayuu u badnaa siyaasiyiin badan ayaana markaasi ka soo hor jeeda saciidani laakiin muddooyinkii ugu dembeeyey waa ay sii yaraanayeen mucaaradku waxaana ay markaasi ku biyo shubteen ama isugu soo urureen qolyaha mucaaradka siyaasiyiinta ku aftirsada beesha degta caasimadda puntland ee garowe mar haddii doorashadu ay guud ahaanba buntland ka qabsoomi weydey guddiga doorashooyinka ayaa xaley qaatay go'aan kaas oo doorashada looga rebay saddex degmo oo ay ku jirto caasimadda buntland ee garowe guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka maamul goboleedka buntland ayaana ku dhawaaqay in xaalad amni oo soo kordhay aawadeed loo hakiyo doorashada degmada garowe ee qorshe uu ahaa inay markaasi ka mid noqoto meelaha maanta doorashadu ay ka dhacayso sidoo kale waxaa la hakiyey doorashada dowladaha hoose ee degmooyinka dangoronyo iyo godob jiraan sida lagu shaaciyoy war-saxaafadeeda ka soo baxay guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka puntland guddiga markii uu arkay xaaladda amni iyo dhacdooyinka amniga la xidhiira ee ka dhacay degmada garowe isla markaana uu guddigu qiimeen ku sameeyey xaalka guud ee shaqada doorashada degmooyinkan waxa uu hakiyey doorashada shan iyo labaatan ka mey ee degmooyinka garowe dan garonyo iyo godob jiraan sidaas waxaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddiga waxa uu guddig u qiray muhiimadda ay leedahay markaasi deganaanshiyaha iyo in wadahadal lagu xaliyo wax kasta oo lagu kala duwan yahay oo la xidhiira doorashada dawladaha hoose ee saddexdaasi degmo waxa uu guddigu awood u leeyahay oojoojinta waa joojinta qayb ahaan dabcan ma dhammaan doorasho degmo ama gobol mar kasta oo ay dhacaan dhacdooyin lama filaanah ama ay dhacaanba isbeddelo la xidhiira nidaamka guud oosoba in markaas la hergelin waayo waxay sidoo kale guddigu markaasi sheegeen in uu go'aaminayo maalinta siiwadidda howlihii doorashada ee hakaday kadib marka uu la tashado hay-adaha dowladda ee ay khuseyso iyo urada siyaasadda doorashada golaha deegaanka ayaa waxa ay maanta ka dhacaysaa degmooyin kale oo horay markaasi loo qorsheeye kuwaas oo gaaraya ilaa iyo soddon degmo sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee puntland waxaana doorashada maanta ay ka dhacaysaa boqolkiiba koob iyo sagaashan dhibic sagaashan deegaanada maamulka puntland sida guddigu uu sheegay waxaana ka maqan oo keliya dabcan boqolkiiba sagaal arrintan waxay imaanaysaa wahaakinte kadib markii ciidamo maleeshiyaad ahay oo ka aman qaadanaya siyaasiyiin mucaarad ah oo ka soo jeeda gobolka nugaal ay say ka hor yimaadeen qabsoomidda doorashada saddexdaasi degmo guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka ayaa doorashada saddexda degmo ee ku jirta garowa u hakiyey si aanay saameyn ugu yeelan doorashooyinka kale ee ka dhacaya degmooyinka kale ee puntland kuwaas oo loo dareeray saaka <muchas> si markaasi <muchas> dadku ay codadkooda u dhiibtaan waxaana guddigu ay markaasi dib ka soo sheegi doonaan xilliga kale ee la qabanayo doorashooyinka degmooyinka dib loo hakiyey in la hakiyo deegaanadaas waxay dan ugu jirtaa habsamo socodka doorashada waxaana dabcan saake si nabadgeliyaha doorashadu ay uga dhacaysaa dhammaan deegaanadii kale soddon iyo toddoba deegaan ayaa loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada saddex degmo oo garow ay ku jirto ayaana ka baaqday soddon iyo afarta kale dhammaan waxaa laga soo warinaya in si habsamil ay uga socoto doorashada dadkana ay markaasi codadkooda dhiibanayaan dadka ka shaqaynaya arrimaha doorashadana ay markaasi si wanaagsan u shaqaynayaan waxaa jira dhacdooyin badan oo markaas laga diiwaangelin karo doorashooyinkan kuwaas oo ayba ugu horayso in markii ugu horraysay meel ka mid ah soomaaliya marka laga yimaado somaalilan ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda dadda'ah oo qaarkood markaasi ka soo muqday goobaha codbixinta ayaa waxa ay sheegayaan in weligood aanay ku hamin ama aysanba codkooda ku dooran siyaasi markaas ay xukunla jecel yihiin maantana ay nasiibka u heleen doorashada puntland ayaa waxay tahay mid indhaha ay ku wadahayaan dadyowga soomaaliyeed si weyn ayaana looga hadal hayaa baraha bulshada iyadoo xitaa beesha caalamku ay taageersan tahay tallaabada buntland ay saaka qaaday wixii xooga ah ee ku soo kordha iyo macluumaadyada laga helaya doorashooyinka wararkeena kale ayaad ku heli doontaan